xiisad u dhaxaysa qabeelo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa laga soo warinayaa in maanta ay ka taagan tahay duuleedka deegaanka Saxaqurn ee gobolka Mudug. Xiisada u dhaxaysa dadka deegaanka isla markaasna kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa imaatay kadib markii gudaha deegaanka Saxaqurn ee gobolka Mudug ay ka xubaysan weel qorsheysan ay ku dileen dad isku qoys ah isla markaasna ku noola gudaha deegaanka Saxaqurn ee gobolka Mudug. Weerarka lagu dilay dadka isku qoyska ahaa oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan ilaa 3 qof oo suuqaysa sidoo kalena waxaa lagu dhaawacay wiil 8 sano jir ah sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Xisadan ayaa la sheegay in maanta ay ka taagan tahay aag ballaaran oo qayb ka ah dhulka ku teysan deegaanka Saxaqurn ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi ee laga dareemayaa colaad u dhaxaysa maamulada Puntland iyo Galmudug qabaailo kasoo kala jeeda isla markaasna ku noola gudaha iyo hareeraha deegaanka Saxaqurn ee gobolka Mudug. Dadka ku dhinta weerarka ka dhaca deegaanka Saxaqurn ee gobolka Mudug ayaa kala ahaa laba caruur iyo aabahood oo lagu magacaabo jiray Alla Naxariiste Xasan Diiriye Cilmi, maleeshiyaad aad u fara badan isla markaasna ka tirsan beelaha xisadoodu ay ka taagan tahay duuleedka deegaanka Saxaqurn ee gobolka Mudug ayaa lagu arkayaa duuleedka magaalada, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya halkaas uu ka dhaco. Dhinaca kale, ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa ka tirsan darawiishta Galmudug ayaa goor raba maanta gaaray deegaanka Saxaqurn ee gobolka Mudug, waxaana halkaas u tageen inay baaris ay ku sameeyaan dilka aabahay carruurta u dhalay lagu geystay deegaanka Saxaqurn ee gobolka Mudug iyo in xal loo helo xiisadda qabaalka u dhaxaysa ee ka taagan duuleedka deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka halkaas gaaray iyo kuwa Galmudug ayaa idaacadda kulmay u sheegay in baaris ay wadaan isla markaasna ay ku raajoogaan kooxda ka dambeysay dilkii xalay aabahay carruurta u dhalay lagu geystay gudaha deegaanka Saxaqurn ee gobolka Mudug. Dilka xalay deegaanka Saxaqurn lagu geystay aabahay carruurta u dhalay ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay mid ku salaysan aanooyin qabiil oo maamul la soo dhaafay ka tahna deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka Mudug si gaar ah deegaanka Saxaqurn oo qayb ka ah deegaanada ku yaala duuleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Tiradhow jeer ayaa dil noocan oo kale ah siyaabo kala duwan uga dhaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug. Xasan Axmed Xamriidi kulmay cadaad.